halo mudane abdishakur abdirahman ha mudane qeyr waa ku maqlaa waxaan filaa inaad maqashay in ay dawladda shir jiraad ka soo saartay in aan wadanka mudaharaad lagu qaban karin ha waa maqlay mudane banaan bax dawladdu ma noodiidi karto mudane abdirahman abdishakur waa ogeed sanadkii hore wixii daljirka daasoo naga raacay inaan kabaha kala cararnay xasan cali qeyr waa ogtahay 10 maarso inaan leenahay mudaharaad ninkii mudaharaad ka soo qaybgalay wuxuu leeyahay 100 doolar ninkii dhimasho diyaar ahayn wuxuu leeyahay 100 doolar waa wala duhay